Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa booqday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Mar kale waxaa qodobkaas noo sii dhammaystiray wariyaheena Cabdullaahi Shaqdoon. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa booqasho dhiirigelin ugu tagay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weliyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu dhiirigeliyay dhalinyarada loo diyaarinayo ciidanka booliiska kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho, kulana dardaarmay inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarkan. Markuu soo idlaaday kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kormeerka ra'iisul wasaaraha iyo weliba meelaha uu tagay. Ra'iisul Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababarnayeen ciidamada ka tirsan booliiska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha wuxuu tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababarnayaan, asigoo u korgalaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay labadii aroornimo ama Soomaalisa u taqaan 8 saac oo habeennimo, wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka School Blusio. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimadda oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajeynayn inay la wareegaan amniga guud ee caasimadda oo aan rajeynayn inuu wax weyn iska bedelo. Ra'iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyay macalimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliiska ciidamadaas tababaraya, kuna dhiirageliyay inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababara ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed. Abdullahi Maxamed Shaqdoon, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.